السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودوا أصحاب تقالية وأولا شينا سيلك سودوا هذا مركلة إيا مقالك لو عصب هدي أهري إنو لجوك تأهد دوما سنتا هدام نو عصب تاي سبسكرايب دي نوسر مقالك لايك ينوسي أصحاب تاي لشير قري ويحي فكر كاي أهلا دانك كومنتي غا إنو غرب سودوا هذا أصحاب تقالية وحارجينا إنا عافي ما تقبتان مقالك إنو إذن سو قارا إنو عافي ما تقبا إن شاء الله وحارجينا إنا caafimaad ku daawatan kuna dhamaysataan muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo cabitaan yar oo fudud oo aan ka sameeyay afar shay waa cabitaan inaba caadi ahayn waxaan ka sameeyay saddex shay afar shay oo kaliya waa avocado loos caano iyo sokor insha allah sidaan u sameynaa iyo waxyaabaha u sameyn doono kulli waa idin tusi doonaa idinkana ila socda step by step marka soo dhawaada asxaabta qaaliga hatta soo noqosho wanaagsan whatsapp abitaanka waxaan ka sameyn rawaa loos oo xawaaye la kiriyay diirka laga soo qaada mariifa sonkor afkaadaan aad u bisilsan laakiin afkaadu walba isticmaali kartaa meeshan waxa igu diyaarsan koob hal koob oo caana ah marka afartan shay oo kaliya ayaan rabaa inaan ka sameeyo insha allah waan arkaysin sidaan u sameyn doono caana hal koob oo kaliya waaye wax biyo ah kuma dari doono intana ujeedina blender ku shuwaya waana isku shiidaya kaliya afartan shay aan ka sameyn doona insha allah biidina la kariin waxa rajaynaya in aan soo tijaabin doontiin macaankiisana aragtiin kulayad indhaha ka aragtiin laakiin marka samaysatid ayaad arki doontaa haddana blender aan ku shuwaya looskii ugu horey waxaan ku shubay haddana waxaan ku darsanayaa afkaadihii oo ujeedin afkaadii aan ku soo daray waxaan isticmaalayaa afar qaado sokor ah hadii aad tahay qof saa'id u jecel sonkorta waad ka badsan kartaa laakiin aniga waxaan rabaa keliya afar qaado inaan isticmaalo waa ujeedin laba qaadaad kusoo shubay tii saddexaad haddana tii afraada ku shubayaa kadib waxaan ku shubaa halkii koob oo caanaha oo ay diyaarsanaa caanahana waa caano lo waa ujeedaan koob oo caanaha ku daray intaan oo keliya rabaa inaan isku shiido wax biyo inaan ku daro marawi waa ujeedin asxaab saas uu shiidnaa saa qurux la badanaa ujeedin waaw soo tijaabiya insha allah waa ujeedin asxaabta qaaliga haddana waan soo miiraa qashinkii wixii yareeraa kasoo bixinaya waayo loosa ku jira meesha waa ujeedin waan soo miiray sidaas qurux badan uu kusoo baxay waxaa ku shubanaynaa galaasyadeena waa ujeedin asxaabta qaaliga waxaan rajaynaa inaan soo tijaabisiin insha allah intaan muuqaalkan iyo aan kala kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.